كيها تنن بربا مسك تكيا وان بوكسن لاي هي فاعي تركيدا اي قار قدما ولي با يو معان كليبي لهدين خاطر تن هرغيسي لا ايتوبيا كلكم وحبوا لا قبو اي ايتوبيا با مركاسي ديبدا لوو قادي لها ددكم محسنينتا اي جعل وحبينتا اما والد كوغا هو نيودان اما يغوبا صدقه هو نيوداني waxaanu ku codsanaynaa dhamaantii gaar baarunahay waxa la sheegay way jiraan marxaatiban kanahay marka dadka muslimiinta oo sadaqada jacel oo naxariista islaamka ay ku dheehantahay waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan kooye bisad ofsiye kaahno ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa soo foo saaray xaalad caafimaad darro waxayna muddo 9 sano ah la il darnayn xanuunka macaanka oo ku sababay nabarro halis ah hooyadan waan lahayn ehelyo walaaltoona ayaa xanuunkeeda la sheegay in aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa ugu horeyntiina waxa ay hooyadani la wadaagtay xaaladeeda caafimaad sidoo kale inanteeda Safiya oo ay wax ehelyo u wadba ay haysato ayaa waxa ay bulshada ka codsatay in laga caawiyo sida ay dhaqtar dibadda u geyn lahayd hooyadeed oo sidoo kale joogay magaalada Hargeysa waxaan u baahanahay lacag la isku dhaweeyo oo caawimo ah oo ma tukriga ku tabo imikiya tanna barbaa bisigta dagayaan waan bogsan lahayay faaciid jirkeeda ee qaar ka dambe waliba ayuu macaan ku dilay bidhahdeen dhaqaatiirtan Hargeysay ila Itoobiya in badan waan geeyay muddaday 50 sano waa 9 sanadood in waxa ugu sii daran nabarka walaal dabadeed waxa in kabiheedo kale markay isleeday soco war uma hayso cagaha waxaad moodaa xil qaboobuhu ugu sii darnaaday inaanay wax shaqo ama aanay lahayn kabtiin tii halkan kaga tagtay ayada ka saayay iska sii socotay albaabka ka baxaysa dabadeedii intaas oo dhan waan la warwareegaya meel la kama tiri karo ma shaqeysan karo walaal kale iyo garab kale aniga maanta maanta ay caawiyaan haba yaraatay ma jirto waxaan ku codsanayaa walaalada muslimiinta meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa marka u horeysa inay ilaahay noo soo bariyaan ilaahay islaanta caafimaad siiyo marka ku xigtana inay noo soo caawiyaan aabahay ayaa ilaahay naxariistay garabkayga joogay iminkana 2 sano ayuu mootay yahay wax aan dhaqtar ku geeyo iyo waxaan ku wadooday isagoon baa keen jiray iminkii haatana ilaa maalintu dhintay ilaa maalinka maanta ah wax ehel oo noo yimaadana ma jirto wax garab ahaan caawinayaana ma jirto ummada muslimiinta ayaa maanta aniga walaalay walaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan doonayaa inaad igu soo jawaabtaan Itoobiyana islaanta inaan geeyo ma doonayo waayo horan geeyay Hargeysana in badan baan kula meereystay dhaqtar dibadeed sidii la ila geyn lahaa ayaan walaalayaal ku codsaday. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka jaarka la ah qoyskani ayaa ka waramay xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ay ku sugan yihiin. Kiriimkan aan u qabanno busaad oo sii kaahin oo xanuunsanaysa oo muddo 9 sanoado xanuunsansay marka waxaan u leenahay dadka muslimiinta iyo muxsiniinta inay soo caawiyaan. Islaantaasi xanuun dhowr ayay qabtaa macaan bay leedahay nabarro taftu kaga yaala habeenkii saacadaha dambe ilaa tobanadoo kale waa la qabtaa sidii faalig oo kale oo gariir baa loo qabtaa dibadda ilaa 3 maalmood saasay ku jirtaa marka anaguna dadka jaarka aanu ka midnahay iyo ehelada marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan islaanta sida ugu dhaqsaha badan leh dalka waxba laga qaban waayay Itoobiyaba markaasii dibadda lagu qaadi lahaa dadka muxsiniinta ee jacel waxbixinta ama waalidkooga ha u niyoodaan ama iyaguba sadaqa ha u niyoodaan waxaanu ku codsanaynaa dhammaantiin inaad soo caawisaan khayr Allah idin siiyo dhammaan ragga halkaa fadhiya waa jaarkoogii weeyey inantaasu kaliyana way dhashay aabihiinta 2 sano meelaha ayuu sii mootan yahay marka waxaanu ku codsanaynaa dhammaan inaad soo caawisaan kaato magacaygu Cabdullaahi Cumar Maxamed islaantan xanuunsanayso jaar baanunahay waxa la sheegay way jiraan marxaatiban kanahay marka dadka muslimiinta oo sadaqada jacel oo naxariista islaamka ay ku dheehantahay waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan ani waxaan ahay dadka jaarkeeda oo xog ogaalka ah oo jaarka leh marka arrinka la sheegayo xarunka la sheegay iyo 9 sano iyo xigta la'aanta iyo dhaqaale la'aanta waa wax jira marxaatiban kanahay
marka dadka naxariista ay ku dheehan tahay oo islaamka waxaan ka codsanaynaa inaad islaantaas sida ugu dhaqsiya badan u soo caawisaan. إن شاء الله واحد أختار دبديد يو بحنت إسلام تدينا عنا ودلوا شو بتاعي دكتور كان هديسين وحول دلك دبديسين مو يعني دلك دبديسين وحلا قام قام كريو